wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad xarigga looga jarayay shirkadda haas petroliyum oo xarun cusub ka furatay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya madaxweynaha maamul goboleedka jubbaland axmed madoobe oo ka hadlay xaaladda ammaan ee dalka soomaaliya kulan lagu xusayay maalinta musuqmaasuqa adduunka oo ka qabsoomay magaalada hargeysa ee caasimadda somalilan magaalada hargeysa ee caasimadda somalilan oo lagu qabtay kulan looga hadlayo sida loo ilaalin lahaa xuquuq lisaanka arday soomaaliyeed oo ka qalinjabiyey jaamacadda london metropolitan university oo ka mid a jaamacadaha ugu caansan dalka britain iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka britain oo sheegay in dadka qaata lacagaha ceerta ay ku nool yihiin nolol aad u adag qodobadaasi iyo kuwo kale waxaa xilligan la diyaara wariyahayaga cabdirasaaq suule cali oo ku sugan studiya t v-ga royal uu ku leeyahay magaalada london qodobadaasi iyo kuwo kale u diyaar garooba daawadayaal asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastood caalamka inaga daawanaysaan ku soo dhawaada warka t v-ga caalamiga ah ee royal warku wuxuu si toosa haatan idinkaga imaanayaa stuudioga galbeedka magaalada london waxaana u diyaaray inuu idinla socodsiyo anigoo cabdirasaaq suule cali aan ku bilaabay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk soomaaliya mudane cumar cabdirashiid cali sharmaake ayaa ka qayb galay shirkadda cusub ee haas petroliyum oo ka furanaysa xafiis cusub magaalada muqdisho warbixin umuurta ku saabsan waxaa magaalada muqdisho ee caasimada dalka soomaaliya inooga soo diray wariyahayaga ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane cumar cabdirashiid cali sharmaake ayaa maanta xariga ka jiray shirkadda shidaalka ee haas petroliyum oo ka mid a shirkadaha waaweyn ee ka howlgala wadamo badan oo ku yaala qaaradda africa iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey goobo muhiima oo ganacsi lagu soo kordhinayay magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya maamulka iyo milkiiliyaasha shirkadda haas petroliyum oo iyaguna halkaasi ku sugnaa ayaa waxa ay sheegeen in shirkadda laga shaqaalaysiin doono dhallinyarada soomaaliyeed ee shaqlaanta ah islamarkaana ay ka qayb qaadan doonto dibudhiska dalka waakan maamulaha shirkadda haas petroliyum ee soomaaliya cabdiraxmaan cali axmed shirkaddan haas petroliyum runtii xamar hadda in dooray joogtay waxay ku bilowday iyadoo aan dalka laga aqoon gas station shirkaddii ugu horreysay ee keenta gas stationada ahayd awal waxaanu ku bilownay kuwo portable oo la qaado meeshii la doono la dhigo hadda waxaan usoo wareegnay inaan qaabkan oo kale loo dhiso oo ay dhismaha sidan u ekaato iyo si kasii qurux badanba runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan kaga qayb qaadanno dalka ganacsiga inaanu ka bilowno xagga shidaalka aan horumar badan ka gaadhsiino annagoo waddamo badan oo ilaa 9 waddan oo afrika ah joognay haddana aan u soo jeesanay dalkayagii inaanu ka qayb qaadanno ganacsigiisii waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga oo isagana ammaan u soo jeediyey ganacsiyada ummadda soomaaliyeed iyo sida ay kaga qayb qaadanayaan dib u dhiska dalka salaam ka bacdi mudane ra-iisul wasaare maalmahan waxay noo ahayd maalmihii oo badroolka dorhad waxaa la furay maxaan ku dhahdaa kaalinkii meeshii dhibootka weyn ayaa la furay maantana waa aragtaa furitaankaas waxaa daba socda furitaanadii hadda oo kow ka yahay haas petroliyum ee maanta ay soo bandhigtay petrol stationkaad arkayso quruxdiisa iyo sida uu u eg yahay oo standardkii dalka raacay oo weliba ay la socoto sidii la arki jiray supermarketyadii dahaan ku dhahdaa labaanjadii meelihii baabuurta serviskeeda lagu qabanayay iyo petrol station si standarda loo sameeyey waxay ku tusaysaa inay dhinaca petrolku inuu bilaabay inuu raaco khadkii saxda ahay oo loogu talagalay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalk ahi ee soomaaliya mudane cumar cabdirashiid cali sharma arke oo gabagabadii halkaasi kulan looga hadlay sidii lagu ilaalin lahaa xuquuqul insaanka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada hargeysa ee xarunta somalilan warbixin umuurta ku saabsan waxaa inooga soo diray hargeysa wariyahayaga faysal maxamed aadan faysal fifa ilaalinta xuquuqda aadamuhu waa mid inta badan waddamo ka tirsan beesha caalamka si mugle looga ciseeyo walow ay jiraan waddamo ay ka dhacaan khaladaad ku aadan xuquuqal insaanka somalilan walow aanay ka helin beesha caalamka ictiraaf fuuxa balse wax dhankeeda jira khaladaad ka dhana dhanka xuquuqal insaanka sida ay saaka warbaahinta u soo bandhigeen isla markaana ku soo direen warbixin dheer oo ay jeediyeen
حرونت حقوق الإنسان كمدى حبانان إسماليلان حالكاني وامد كميدة هولال كوتيال كمانصور إمكالا درقيسة وحانا ساكا كوكولان سنة بدي مسولين تي يسودو كلا مدحدة ورادة مدى حبانان إكا شقياري مهابلشدة يسودو كلا مسولين كسعوتي هايدا عالمي أو دغلاغاقة لنك حقوق الإنسان هانا عبدالسلام محمد وقودو ميكو إغين كحرونت حقوق الإنسان كمدى حبانان إسماليلان وحانا ساكا قوب تاسيكو صوبان ديكتي واربحين دير أورينا عيبادن تابنيسي تاسي أوكو قوتنتي حقورين حرونتكو سميسي حالك أمر أيو هيرك حقوق الإنسان إسماليلان يسدو كل حد قدو بيادة كردنك حقوق دي آدمها إي كدعا حكومة دي مسؤولين تحلال كوهيا واربحين تونا وحي هيد مدو دعضي قابكن واربحين تان أو سند والبا أي سوصار تحرون تحقوق الإنسان تان إيو لبادي يكون إيو صدحية طبانكي وحالكو بيغا مالين تا حقوق الإنسان كعالمي وكو بيغا طبانكا بيش ديسمبر Somaliland waxa ka hirgalay doorashooyin dimuqraadiya tan iyo 2022 iyadoo ay jirto guulahaas oo ah kuwa aan leeloobi karin mudan in la sheego ayaa hadana waxa jira caqabado sanadkan 2015ka waxa gacanta biliska Somaliland ku geeriyooday shan qof oo maaditiya waxa yaraatee baadhis madax banaana oo laga sameeyay dhacdooyinkaasina ma jiro حرونت حقوق الإنسان كو وحيكو وقاتي وربحين تيدي باردستي إن أي شيران حاليو شرع درا أو ضد كالغلاكو سيدو كالانا مددير أو كبادا مدد شرع وبني إن محابس تقار لغو هايو حابسي يدا كهورين تاان دعوة دو دستي رسمي اللوغا فورين أما اللوغا بلاوين محكمة دها حالة دا بليسي سلقية دا بليسك سومالي لان ayaa ah kuwaliita sida iyagoo aan lahayn baahiyaadka aasaasiga sida cuntada iyo nadaafada Biliska Somaliland ma hoostaga kormeerka iyo dacwad qaadista maxkamadaha caadiga ah ee loo yaqaan civilian courtiska suxufiyiin xuquuqay u doodayaal xuquuq al-insaan iyo xubno ka tirsan xisbiyada mucaaradka ayaa sanadkan lagu xidhay dalka Somaliland 19 wariye ayaa sanadkan lagu xiray gobolada kala duwan ee Soomaaliland waxa la joojiyay wargeyska hubsad inuu soo saaro wax daabacaad ah isla markaana waxay dacwadi ku socotaa gudoomiyaha wargeyska hubsad Cabdirashiid Nuur Waciis iyo tifaftiraha wargeyska hubsad Siciid Caaxadar Cabdillaahi wargeyska haatuf oo ay dawladdu xayirtay 2014kii bishii 4aad ayaa wali xayiran gudoomiyaha xarunta xuquuqda insaanka Soomaaliland guuleed Axmed Jaamac ayaa la xidhay sanadkan 2015kii bishii 4aad 18kii kadib markuu wareysi siiyay laanta af Soomaaliga BBC-da hoggaamiye dhaqameed dhaliilay dawladda ayaa la xidhay sanadkan gudihiisa xilliban Sultan Maxamed Muuse Cune ayaa la xidhay 6 bishii 7aad 2015kii waxana la sii daayay 18kii bishii 7aad 2015ka sidoo kale waxa la xidhay Sultan Mawlid Cali Sabeeste oo la xidhay 17kii bishii 9aad lana sii daayay 5tii bishii 10aad mudaharaadka aanay dawladdu fasixin ama ogolaanshaha ayna siin waa ka mamnuuc Soomaaliland dhowr mudaharaad oo ay qaban qaabisay xisbiyada mucaaradku ay qaban qaabiyeen ayaa loo ogolaan waayay in ay sameeyaan oo ay dawladdu ka hor istaagtay iyadoo ku saleysay diidmadeeda amaanka qaranka Hana Cabdisalaan Maxamed gudoomiye ku xigeenka xarunta xuquuqda insaanka madaxa banaan ee Soomaaliland waxay gunaanadkeedii warbixinta ku soo dartay tala soo jeedin warbixintu waxay soo jeedinaysaa in baaritaan lagu sameeyo geeridii dadyowey ku dhintay gacanta biliska sida dhacdadii magaalada xaafada Jigjiga yar saldhiga biliska Koodbuur iyo dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Boorame warbixintu waxay ku talinaysaa in biliska Soomaaliland uu isticmaalo awooddiisa si taxadir leh nidaam leh oo waafaqsan sharciga iyo nidaamka caalamiga warbixintu waxay ku talinaysaa in la joojiyo xadiga iyo tacadiyada ka dhanka ah saxaafadda waxaan u soo jeedinaynaa dawladda in ay joojiso
دعوات كدن كصحفيين تورجيس كهوبصد إسلامك أنا حيراد على قاضو ورجيس كهاتف لونا أقلاضو ورجيس كهوبصد ينشقيه وربحين تو حي كتل نسا إن إذا عذها ما ضحبنان لغفرتو وضنك إيو إن دتك أوباهن أمدوني إن أي سميان مدهرات سلمية أقلانشي الله سيو وربحين تو وجدن بين وحي سوتش دنسا إن لسميو شروع كيلال نسا دمركا تعدية كدنك دمركا isla markaana kor loo qaado ka qaybgalka siyaasadeedu marka ilaalinta xuquuqda aadamuhu waa mid si mugle ay baahi badan ugu qabaan bulshooyinka kala duwan ee ku dhaqan caalamka daafiisa kala duwan balse ma noqoto mid wiirgeysha sidii loogu talagalay walaa weegan culus ay ugu jiraan aydaha kala duwan iyo sidoo kale ururada u dhaqdhaqaaqa dhanka xuquuqda insaanka oo ay qayb ka tahay xaruntan xuquuqda insaanka madaxa banaan ee Soomaaliland oo yadu aata inta badan soo bandhigta xad gudubyada ka dhanka xuquuqda aadamaha waa Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV-ga caalamiga Royal magaalada Hargeysa madaxweynaha maamulka Jubaland mudane Axmed Madobe ayaa wuxuu ka hadlay sidii loo adkeyn lahaa xaaladda dalka Soomaaliya warbixin umurta ku saabsan waxa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ay nooga soo diray wariyahayaga Awais Maxamuud Jilco Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland ayaa isaga oo khudbad ka jeedinaya shirka dejinta halbeega mustaqbalka Soomaaliya oo dhawaan Muqdisho lagu soo gabagabeeyay waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo ka mid ah amaanka dhamaystirka dowlad goboleedyada iyo sida lagu hakin karo dagaal beeleedii soo noqnoqday oo inta badan ka dhaca gobolada qaar ee dalka Soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland mar uu ka hadlay sida dadka Soomaaliyeed oo iyagu iskaashanaya ay wax u qabsan karaan waxa uu yiri arrimaha Soomaaliya waxaan isleeyahay shirar badan baa laga hadlaa hay'adaha caalamka ay ka soo qayb galaan magacyo badan loo bixiyaa waxaase laakiin ugu muhiimsan haddayna Soomaalidu iyadu wax badan qabsanin waxa lala qabanaya kala dhanaad buu yaraanayaa Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad adag oo waqtiyo badan jiitamaysay sidaa daraaddeed waxaa asal ah in marka hore aan la dagaalanno cadowga faqriga iyo shaqo la'aanta iyo gaajada jirta oo dhalinyarada da'da yar loo abuuro shaqo iyo waxbarasho iyo waxyaalo ay waqtigooda ku bixiyaan markaa kadib aan wataano dagaalka shabaabka iyo amni darrada inta badan soo noqnoqonaysa sidii loo dhamaystiri lahaa khudbadda madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland oo soo jeedinteeda waqti badan qaadatay waxaa kale oo kaga hadlay in dadka Soomaaliyeed hadda ay u baahan yihiin in loo madax banaaneeyo inay soo doortaan qof walba iyagu hoggaaminayo waxa uu taageeray in dalka lagu baahiyo nidaamka dowlad goboleedyada iyada oo dadkuna ay soo dooranayaan qof walba ay doonayaan waxaan filayaa waxaa laga hadlayo inta badan Soomaaliya iyo federalism-ka iyo maamulo wanaagsan iyo maamul wanaag iyo in hore Soomaaliya wax qabato waxaan soo dhaweynaynaa wax kasta oo lagu dhamaystiri karayo dhismo salka laga soo bilaabo oo degmooyinka iyo gobolada iyo meel walba laga soo dhiso oo dadka Soomaaliyeed dib loo baro inay iyagu soo dhistaan maamuladooda ee maamulo loo soo magacaabo inay noqonin councilada iyo deegaanada inay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkiiba iyo international-ka iska caawiyaan si Soomaaliya basic looga soo dhisi lahaa oo ay u noqon lahayd degmo waliba maamulka iyada ka imanaya ama qabanaya maamulkeeda inuu yahay maamul garanaya cidda soo dooratay iyo meesha uu ka yimid iyo waxa uu yahay macnahaasina uu keeni doono inay noqoto cid la jeclaalo deegaankiisa oo la xisaabtamaysa iyo waxa lagula xisaabtamayo ugu dambeyn Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland waxa uu madaxda dowladda Soomaaliya ugu baaqay in si siman loo qaybsado dhammaan dhaqaalaha lagu helo magaca ummada Soomaaliyeed qaybsiga khayraadka iyo wax badan oo federalism-ku siyaalo badan buu noogu cusub yahay waxa ay la tahay taalab tirkeeda balin si hoose dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu iyagoo had iyo jeer tixgelinaya dastuurka waddanku u leeyahay in arrinta ku saabsan khayraadka qaybsigiisa iyo wax kasta oo waddanka soo dhexmaraya in la isku ixtiraamo la isku xaq dhowro la isweydiiyo cid walbana talada meesha ay ka leedahay ay ka lahaato oo ayna noqonin maalin walba inay qofka kale inuu arko cid kale iyo warqad socota iyo waxay meel ka yimaadeen ayna garanaynin oo hadhow isaga laftigiisu ay keeni karto tuun iyo madmadow iyo wax kale
waxaan dawladda federaalka mas'uuliyiinteeda aad ugu codsan lahaa wax kasta oo talaabo ah oo la qaadayo oo ay xaq u leeyihiin dawlad goboleedyadu inay talo ku yeeshaan in laga tixgeliyo taladoodana ay qaataan lagana siiyo. Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho. Wasaaradda gaadiidka cirka ee dhulka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ku wareejisay shirkad ajnabi ah. Warbixin umurta ku saabsan waxaa Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Abshir Mandela. Kulankan oo ahaa mid lagu furayay shirkadda MG in ay ka howlgasho garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, munaasabadda furitaanka xafladda waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka socday Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu ugu horeeyo wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka iyo garoomada iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn ayaa waxaa kulanka ka hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Mountline and Gulliam oo iyadu loo xilsaaray inay ka howlgasho garoonka dayuuradaha magaalada Baydhabo, Axmed Macalin oo isagu faahfaahiyey ujeeddada kulanka. Mudanayonimadmooyin, waxaa sharaf weyn u ah inaad nagala soo qayb sheekaan munaasabadan muhiimka oo lagu furaayo shirkadda MG, shirkadaas oo rabta inay u adeegto bulshada ku nool goboladan. Shirkadan oo horey u qabatay dhismihiina dhistay, agabkii kaloo lagu shaqayn lahaana diyaargaraysay, sida basaskii, baabuurta wax lagu soo jeeda, qalabka lagu soo qaadi lahaa, diyaaradaha wixii signalada calaamadahoodii dhammaystiri doontana agabka looga baahan yahay airborkan Shaati Guduud. Waxaan ballan qaadi doonaa hadii ilaahay rabbi raali, waxaan ballan qaadi hadii ilaahay raali ka noqdo in aanu dhammaystirno agabka looga baahan yahay airborkan Shaati Guduud, ha noqoto dhismihii iyo xafiisyadii iyo meelihii lagu shaqayn lahaa, ha noqoto agabkii loogu adeegi lahaa baxaya ama dadka soo degaya ajnabi. Iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin iyo gudoomiyaha gobolka Bay Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ayaa soo dhaweeyey shirkadda MG oo iyadu loo xilsaaray inay fududeyso adeega garoonka duulimaadyada ee magaalada Baydhabo. shirkadda shirkadaha oo iskaaladay Golyoom iyo Muunay oo iskaaladay in kulli hadda meel ma kaariga haya sawir oo la natarga terminal cusub maarna airportka ku wada door mustaqbalka. Marka adeega iyo haya barajeena in adeegii lanka baahanay oo airport standard ka hay iyo maarna fuli doona insha Allah terminal cusub iyo muwaadiniin wada iska darsada marqaatana lagu nagaday madi wada iska darsadaa inta badan waa la arag jiray dad madi wala iska darsadaayaan lii aragaana madi xas galaan lay dadka ooy jiray, laakiin ta maybu aha step forward oo wala iska darsadaana lii la ogaada iyababa fursad kale ee oo muhiim eh madi lii fiiriis iyo awla wala haada jiray ta naftee horumaru tamamaad. Dabcan lamaada shirkadood oo midoobiy inika midooban way rajayane wanaag horundareer walsuuqyow waltoosiyow inika wada ka midooban iyo muhiimniin ee bulshada soo wataragle caafimaadna ka jar bulshada waxaan dareena taasu dabcanta yoyono mayla ray fursada ka hayan inaa taasata ay ka rajubinna inila tartama ganacsi oo nagadas. Wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka Cabdulaahi Balaag iyo wasiirka dhaqancelinta iyo tababarada maleeshiyaadka Xasan Xuseen Xasan Eelay oo halkaasi ka hadlay ayaa dardaaran iyo hambalyo halkaasi ugu soo jeediyey shirkadan cusub ee iyadu howlgali doonta garoonka duulimaadyada ee magaalada Baydhabo. Marka wali kaaray kelmadda oo kaleeta lamaana mooda iyo ka kooba koran tan hore anigu nala idaayna haddii wasaaradda gaadiidkeena lamada magaanka ka koran Moonlight iyo Golyooma ogol horansiinay Moonlight walaalay house serviceka ama adeega garoonka oo aan ka jarna sida dhismaha oo kale iyo keekan mar labaad wali idaayana nid Golyoomana ha ka biirti
أبشر محمد نور مانديلا رضا تي في بيت دبو xildhibaanada baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay uga doodeen xisaab xirka wasaaradda maaliyadda warbixinta murta ku saabsan waxa magaalada Muqdisho ay caasimadda dalka Soomaaliya inooga soo dirtay wariyahayaga deeqa aadan axmed kulanka oo shir gudoomina ay gudoomiyey ku xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mahad Cabdulla Cawd ayaa maanta waxaa looga dooday hindisi sharciyeedka maaliyadda ee 2015 xisaab xirkeedii iyadoona ugu horeen oo ka hor hadlay xildhibaanada baarlamaanka hordooda wasiir ku xigeenka wasaaradda maaliyadda isagoona faahfaahin ka bixiyay xisaab xirkan 2015 ee wasaaradda maaliyadda cod ee runtii waxaa sharafno ah daanahay wasaaradda maaliyadda inaan maanta horkeena baarlamaanka miisaaniyadii sanadka 2016 ee aan ku talagalay mudane gudoomiye miisaaniyadda 2016 waa miisaaniyadii sanadka aan kaga talagalaynay waxaan rabnaa inaan golaha la wadaagno miisaaniyad ka kooban dakhli iyo deeq taasoo laydin qaybiyey aan rajaynayna inaad soo akhrisan doontaan miisaaniyaddan waxaa xagga kharashka lagu jaangooyey baahida wasaaradaha iyo hay-adaha dawladda annagoo ka ambaqaadeynay dib u eegistii miisaaniyadda hore ee 2015 baarlamaanka aan horkeenay taasoo ay ahayd in laga rusheego miisaaniyadda runtii caqabado iyo culays baan ka dareemaynay ku noqoshadii miisaaniyadda sababtoo ah marka la fiiriyo meeshii laga keenay iyo jaangooyintii dambe dib u eegista lagu sameeyey waxaa yimid farq gudoomiyaha guddiga maaliyadda baarlamaanka federaalka Soomaaliya Samaan Maxamed ayaa isaguna ka hadlay goobta waxa uu sheegay in guddiga maaliyadda warbixinta ay soo diyaariyeen baarlamaanka Soomaaliya lagu hor aqri doono waddankeena burbur baa ku dhacay waa la ognahay muddo dheer buu maxaan guriyaha kala daadsanaa shuruucdiisa iyo amarkiisa iyo nidaamkiisa kala daadsanaa shir gudoonka baarlamaanka oo isaguna ka hadlay goobta ayaa waxa uu sheegay in muddo 3 maalmood uu qabayntisa sharciyeedkan aqridiisa dastuurka isla markaana haato loo baahayaa muddo ka kooban in xildhibaanadu ku soo aqriyaan codna loo qaadi doono akhirta labaad shaqada tobanka lacagta yimaadaysa sanad qodobka shanaadna waa qaybinta warbixinta maaliyadda ee saafiqa LTV Muqdisho munaasabad lagu xusiyay la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland warbixin murta ku saabsan waxa Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA
بريك تكوربشن تشين aan taqoorno isbaahisiga musuqu waxa uu hal ku dhigiisa ka ee munaasabadii loogu talagalay xuska maalinta duweynu waa qoonsaday inay tahay maalinta musuqmaasuqa adduunka waxana munaasabada gooskoosa oo ka dhacay caalamka daafiisa kala duwan isla markaana maalinta lagu xusay kasoo munaasabad lagu qabtay gudaha magaalada Hargeysa halkani waa mid ka mid ah hoolka ka dhaxbinaysan xaydaabka guud ee xarunta maxkamadda sare ay ku leedahay magaalada Hargeysa waxana saaka goobta ku ahaa wasiirka cadaaladda Soomaaliland gudoomiye ku xigeenka maxkamadda sare ee mas'uuliyiinta ugu sarsareysa komishanka maamul wanaaga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa gudoomiyaha guddoomiyaha ilaalinta dabagalka iyo hantida qaranka ee wakiilada xisaabiyaha guud ee qaranka helaaliyaha guud iyo sidoo kale mas'uuliyiinka socotay xafiiska hanti dhowraha guud ee qaranka kulankan oo qabanqaabadiisa guud ay lahaayeen isla markaana si mugle isku soo dubarideen mas'uuliyiinta ugu sarsareysa komishanka maamul wanaaga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa oo sidoo kale weeliyaan shaqaalaha hoosaadka komishanka maamul wanaaga ayaa waxa ugu horeen ujeedada guud ee kulanka iyo sidoo kale waxyaabaha komishanka wargelay goobtaasi ka jeediyay gudoomiye ku xigeenka koobaad ee komishanka maamul wanaaga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Soomaaliland Xuseen Cabdullaahi Jaama waa maalin adduunka oo dhan looga laysaga munaasabadan oo kale laga sameynayo oo lagu xusaayo sidii musuqmaasuqa loola dagaalami lahaa amaba loo yareyn lahaa musuqmaasuqu waa nin xoog weyn oo inala yaala oo ayna raali ka ahayn Axmed Maxamed Madar waa gudoomiyaha komishankan waxaanu dhankiisa sharaxayaa waxyaabihii u hirgalay komishanka iyo sidoo kale warbixinta sanadkan ee komishanku soo saaray komishankan wuxuu la kowsaday haddii aan taariikh yaro koobnida ka siiyo waxa weeye xukuumadda maanta talada haysa markii ay dhalatay buu la kowsaday waxa lagu dhawaaqay oo digrata madaxweyne uu ku soo baxay 2019kii bishii August intii ka dambeysay wuxuu ahaa hore oo muu jirnay intii ka dambeysay mid markaa curtay buu ahaa muddada ilaa iyo maanta yacni waxa weeye hawlgalka aanu asaaskiisa ugu dhignay oo maanta uu aynu oran karo wuu lix jirsaday ama lix sano ayaa ka soo wareegtay run ahaantii hawlgal ballaaran ayaanu sameynay hawlgalkii aanu sameynay oo isugu jiray kii isaga lagu asaasayay ee lagu ansixinayay ee haddii alla kuu roon yahay iyo kuwii ku hawlgalayayba waanu istaba dhignay hawlgallada ballaaran ee aanu galay markii aanu asaaskiisa ka baxnay run ahaantii haddaan iska dhowro beenta wax badan inoogamay qabsoomin sababaha ay u qabsoomi waayeenna waxay ahayd runtii hawlgallada badan oo naga hor yimid oo xagga sharciyadda iyo awoodihii aanu filaynay in la siiyo aan loo hagar bixin iyo iskaashi aanu ka weynay xukuumadda kaliya oran maayo xukuumadda iyo bulshadaba aynu maanta weedheena ka dhigno inaynu isuba haysano sidii aynu haddii alla kuu roon yahay u takoori lahayn ama u joojin lahayn maamul xumada iyo musuqa ee aynu ugu tallaabsan lahayn maamul wanaaga iyo inaynu runtii ka xorayno bulshadeenna haddii alla kuu roon yahay maamul xumada iyo musuqa waan dheereeyay hadalkii raalliga ahaada waxaan leeyahay musuqu weligiiba uu soo jiray waanu jiri doonaa laakiin hadda xadiga uu yeelanaya waxay ku xidhan tahay hadba sida aynu ugu baraarugsannahay in aynu haddii alla kuu roon yahay aynu u diidannahay oo runtii ay diinteena islaamkunayna farayso xildhibaan maxamed cali xirsi obama waa gudoomiyaha guddoomsaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee aqalka wakiilada soomaaliland waxa uu isaguna dhankiisa weedho kooban oo goobtaasi ka jeediyey kaga hadlay ahmiyadda ay leedahay la dagaalanka musuqmaasuqu iyo doorka komishankani ka ciyaaro isagoo dhanka kalena madaxweynaha ku bogaadiyey tallaabada uu kulamada isdaba jooga kula qaadanayo saraakiisha wasaaradaha qaarkood si looga hortago arrimaha musuqmaasuqa hay-adda maamul wanaagga ee ahayd anti-corruption committee-ga in every step report kasto ayna si ay qoraan oo amin raashi ka ahaado kii macinta biyaha ahaado kii caafimaad ka ahaado kii arrimaha dibadda ahaado mid report kasto oo ay sameeyeen in details ah in aanu gacanta ku hayno maanta oo baarlamaanka yaalo isna u dambeeyey way shaqeynayeen robotkii u dambeeyey ay soo saareen waa robotkii aad ku ballaanaa ee gobolada miisaanadu ma gaadhaa mise ma gaadhaan ka jawaabinay aan ku jawaabni may gobolada miisaanadu kharashaad kuma gaaro shaqaaluhu waa gaadhaa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay madaxweynaha in loo gudbiyey madaxweynuhu istab qurux badan ka qaaday oo arkaysaan kii wasaaradda waxbarashada shalay la kulmay kii duraad warfaafinta la kulmay aanan filayo inay qorsheysatay in wasaarad kasta iyo hay-ad kasto miisaanada ku jirta inuu kula kulmo oo la wasiirka cadaaladda Soomaaliland Axmed Faarax Adare xerlaaliyaha guud ee qaranka Xasan Axmed Aadan
xisaabiyaha guud ee sidoo kale mas-uul ka socday xafiiska antidowraha guud ee qaranka ayaa iyaguna dhankooda hadallada isaga dabamaray, iyaguna goobta ka jeediyey doorka ay ka qaadan doonaan joojinta musuqmaasuqa. Waxaan jeclahay inaan kelmad arrimaha dabagalka ku dartaan dad fara badan oo international community walaalaheena oo damacsan inay caawiyaan baa jira, hase yeeshee ma jira habaabay oo inagu haddii aanaynu dee line ministrygii la raaciyey iyo sidii loo kala lahaa aan dabagalka iyo sharci lagu soo darin oo aan la jihaynin khalkhal baa qaranka gelinayaan. Waxaa dhacday isaguna isagoo qadiyada fahamsan Cabir ibn Khadaab radiyallahu anhu islaantiisii oo uur lix bilood leh ayaa tiri waxaan u baahanahay xalweed, dumarkuna markaa waxbay jantaan. Wuxuu ku yidhi min ayna liisamanu lixalwa faashiriha, xaggeen ka keenaa lacagta xalweeda adiibsatida caalamka odhan isaga xukuma xalweed buu leeyahay, xaggeen ka keena maa saada can quutina kal muslimuuna bihi awlaa faquumii libeyti lmaali rudiha buuli, wixii dheer buuli qadadeena yar muslimiinta xaqule orodo celi waabadi baraarujisay buuli inaynu siyaada haysanan xalood cuni karayno orodo celi imaka marka waxaan leeyahay la soo celiyo. Musuqmaasuqa ayaa aafo ragaadisay in badan oo ka mid a horumar ay ku tallaabsan lahaayeen waddamo kala duwan oo ku yaala caalamka intiisa badan. Kulankana waxa uu qayb ka noqonayaa dardargelinta howlaha la xidhiira joojinta musuqmaasuqa oo ay si mugle iskaga kaashanayaan mas-uuliyiintan tirada badan ee ka kala socda xafiisyada kala duwan ee saaka kulanka ka qayb qaadanayay, iyo sidoo kale dardargelinta ay wadaan komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Mana aha markii ugu horreysay ee gudaha hargeysa kulan noocan oo kale komishanku ku qabto. Waa Faysal Maxamed Aadan Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa. Marwada madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxay kormeer ku tagtay cisbitaalka magaalada Burco. Warbixinta murta ku saabsan waxaa Burcay nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Mooto. Marwada koowaad ee qaranka Soomaaliland, Marwa Aamina Waris iyo wafdi ballaaran ee hoggaaminaysa oo soo gaaray magaalada Burco ayaa saaka booqasho ku tagay cisbitaalka guud ee magaalada Burco, iyo sidoo kale maxadka tababarka caafimaadka ee magaalada Burco iyo qaar ka mid ah xanaanooyinka magaalada Burco. Safarkan ay marwada ku wareereen wasiirka caafimaadka iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa waxa ujeedkiisu ahayd kurgelida xaaladda hooyada iyo dhallaanka iyo sidoo kale baahiyaha caafimaad ee gobolka Togdheer. Duwaa wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Cabdi Yaasiin, maayirka magaalada Burco iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa madal kooban oo marwada madaxweynuhu agab ku gudoonsiinaysa cisbitaalka weyn ee magaalada Burco uga warbixiyey xaaladda guud ee cisbitaalku ku sugan yahay. Cudurada ugu badnaayay waxay ahaayeen shubanka iyo cudurada sambabka ama respiratory infectionska la yiraahdo ayaa ugu badnaa runtii, iyo xoogay malnutrition oo nafaqo darro xanuunadaas ay keeneen. Sidaas buu ahaa xaaladii sidii bilowday ugu dambeysay, weelana shaqadiisa bay socotaa. Aad iyo aad buu runtii imika ay wanaagsan tahay oo ay shaqada u toosan tahay. Waxaan noogu daran sanaad hadda idin sheegaynay dhibaatada ugu daran waxaweye inay notology department wanaagsan ma lihin. Waxaan codsanaynaa in naloo furo oo naloo bilaabo tababarkii shaqaalaha. Wax badan bay ka geystay marwadu, marwada qaranku ay dalka ka geystay caawimadiisa iyo maaragtay korisoo kicintiisa, weliba dhinaca dhallaanka iyo haweenka. Aad iyo aad baan marwada ugu mahadnaqaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Waxa cusbitaalkan ku furan ama ahaado dhallaanka iyo caruurta ama ahaado cusbitaalka kale, waxaan ugu furan gobollada Bari oo dhan baa ku furan, waxa ku furan kililka shanaad baa ku furan, ilaa Galaadi baa looga yimaadaa, dadku uga yimaadaba cusbitaalka usoo doontaan. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka Salebaan Ciise Axmed Xagle Toosiye iyo marwada madaxweynaha Aamina Waris ayaa ka warbixiyay ujeedka safarkoodan, waxaana ay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay ilaalinta caafimaadka iyo sidoo kale daryeelka hooyada iyo dhallaanka, iyo halkaasina ku gudoonsiiyay cisbitaalka guud ee magaalada Burco xoolo iyo sidoo kale adeegyo caafimaad oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka. Ujeeddada marwadu waxa weeye inaan hal hooyo wadka lama celin karo, laakiin inaan hal hooyo silc u dhiman tay u socoto u guuraynayso halkan u joogto qalabka u wadaana wataa. Maanta halkan waxaanu u nimi inaanu indhaindhayno, inaanu booqanno, inaanu eegno hooyooyinka iyo dhallaanka iyo bulshada reer Burco wixii aanu ka gaari karo, xoogaa yar oo qalab ah oo toban sheeya oo ay cisbitaalka Burco u wado UNFPA oo ay u wado oo qalab iyo dawo isugu jira, iyo qaar xafiiskaygan goodwill ambassadorka ama wakiilka karma la yidhaahdo aan idiin wado oo aan u wada niyeenaytalka caruurta yaryare dhiciska ku dhalata ee aynu aragnay maqsinkii yaraay ay jiifeen iyo wixii haysteen. Qalabka aanu u sidna waxaa ka mid ah baxashii oksijiinka ama hawada lagaga soo saaray. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Royal TV, Burco. Waxaad si toos ah inooga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Royal xaruntiisa galbeedka magaalada London. Haatanna waxaad ku soo dhawaatiin warar kale oo dheeraad ah. 9kii bishii December maanta oo kala sanadkii 2012-kii waa markii ugu horeysay ee ciidanka dawladda Soomaaliya iyo waliba ciidanka nabad-dhalinta midowga Afrika ee AMISOM
iyo masuuliyiin ka tirsanaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jawhar ay si wada jir acagta u soo dhigaan degmada Jawhar ee xarun goboleedka Shabeellaha Dhexe xilligaas oo ay ku beegantahay markii ay ciidamada isbiirsanaya ee dawladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo waliba ciidanka nabad ilaalinta midowga Afrika ee AMISOM ay la wareegeen gacan ku haynta degmada Jawhar oo ay Al-Shabaab ay xilligaas ka talinayeen waxaana ay weheed markii ugu horeysay ee bulshada reer Jawhar ay arkaan ciidanka nabad ilaalinta midowga Afrika ee AMISOM oo iyagana ay weheed markii ugu horeysay ay cagta ay soo dhigaan xarun goboleedka Shabeellaha Dhexe ee degmada Jawhar Axmed Amin Cusmaan Xaaji Cabdulla Aqiil oo ah gudoomiyihii hore ee degmada Jawhar oo xilligaasi dawladdi ku meel gaarka ee madaxweyne Sheikh Shariif Sheikh Axmed ay u soo magacaawday degmada Jawhar ayaa waxa uu ka hadlay maanta saddex sano kadib degmada Jawhar isbeddelka ka muuqanaya iyo waliba mudnaanta gaar ahaaneed ay u leedahay mas-uuliyiintii horeyto ee maamulka heer gobol iyo waliba heer degmo gobolka Shabeellaha Dhexe gaar ahaan degmadiisa Jawhar maanta oo kale waxaan rabaa halkaan inaan tacsiyad ugu diro taliyihii hoggaaminayay ciidamada militariga Soomaaliyeed oo la dhihi jiray General Dagabadan kaas oo wax badan ka soo qabtay degmadan xoreynteedii ama gobolkan Shabeellaha Dhexe waxaan leeyahay inaan ilaawo inaan ilaahay raajicoon ilaahay eheladii uu ka geeriyooday sabar iyo iman Allah ka siiyo waxa kalaan halkaan yacni ugu hambalyeynayaa saraakiishii ama generaladii la jirtay oo kale ahaa gacmo dulle General Maxamed Seney General Seney oo hadda weliba shaqeeya oo gobolka ka shaqeeya iyo dhammaan saraakiisha dableeda iyo saraakiil xigeenada dhammaan waxaan leeyahay hambalyo maanta oo ah 9kii bisha December oo ay maalintii gacanta cadowga ay ka baxday degmada Jawhar sidoo kale isla madasha waxaa kula hadlay baahda warfidiyeenka Cali Cusmaan Ibrahim oo loo yaqaan Cali Ciile ahaana gudoomiyihii maaliyadda ee maamulka Cabdi Jiino ee xilligaasi ka talinayay gobolka Shabeellaha Dhexe waxaana uu maanta sheegay in iyagu ay mudnaan gaar ahaaneed u leedahay hawshii muuqatay ay soo qabteen ee maanta ay wada harsanayaan bulshada reer gobolka Shabeellaha Dhexe uguna hambalyeynaa shacabka ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe guud ahaan gaar ahaan degmada Jawhar oo ay maanta oo kale tahay maalintii ay ka xorowday cadawgii muddada badan dhibka ku haya shacabka gobolka Shabeellaha Dhexe gaar ahaan degmada Jawhar waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu hambalyeeyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee militariga uu hoggaaminayay Allah uu naxariistay General Dagabadan iyo saraakiishii kala duwaneed oo ay ka mid ahaayeen General Caanood General Seney Colonel Ibrahim Yuusuf iyo maaragtay kuwa badan oo maaragtay ay ka mid yihiin Shataqey iyo Maxamed Raagi oo aanu isleenahay nabadgelyada gobolkan guud ahaan waxay ku leeyihiin kaalin muhiim ah sidoo kale maamulkii gobolka Shabeellaha Dhexe markaas ay dowladdu usoo magacaawday uu hoggaaminayay Injineer Cabdi Jiino Calasow oo aanu ka mid ahayn annagu oo aanu isleenahay waxay sameeyeen dabar adeeg fara badan iyadoo ay jirtay dhibaatooyin fara badan magaalo shan sano ad maaragtay wax maamul rasmi aysan ka jirin oo dadkeedii maaragtay dhuway ku dhex noolaayeen wadooyinka maalintaasoo aad ogtihiin geedihuud waxaa kaloo muhiim ah maanta in aad maaragtay wariyaashii ugu soo horreeyay oo ka mid ah Aadan Xuseen Daawuud iyo Ismaaciil Cabdiris iyo Faisal oo dadkii nala soo halgamay ka mid ah maanta oo dhammaan wax aan ka sheekeynayn xudadaal u ah saddex sano kadib waxaa degmada Jawhar ku soo kordhay oo xilliga lala taaban karaa dhismooyin kala duwan oo isugu jira hoteello goobo ganacsi dhismooyin guryo ay caadi u degan yihiin qoysas ka soo jeeda reer Shabeellaha Dhexe iyo waliba in xafiisyo ay ka furteen NGO-yo kala duwan oo xafiisyo ku lahaa magaalooyinka Nairobi iyo waliba Muqdisho Aadan Xuseen Daawuud Royal TV Jawhar gudoonka iyo gudiyada amaanka iyo horumarinta gobolka Mudug ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxay kaga hadleen xaaladda magaalada iyo sidii dadkii barakacay dib loogu soo celin lahaa magaalada Gaalkacyo kusimaha gudoomiyaha gobolka Mudug Farxaan Cali Xirsi ayaa warbaahinta uga waramay go'aamadii ka soo baxay kulankii maanta ay yeesheen gudiyada amaanka horumarinta iyo gudoonka gobolka Mudug gudahaanada waxa la isla qaatay labadii maamulba in amni la helo oo bulshada ku wada noolaadaan amni sida awgeed gudoonka gobolka guddiga amniga guddiga horumarinta gobolka dhammaantood shirarkooda maanta waxaa ka soo baxay in bulshadii ka barakacday magaalada Gaalkacyo ee labada dhinacba ahaa in la soo cisho dadkii
أنك كلت ليك وحجينك خيفت أهنا تليها عيدا كبير متك قبل كمدك عبد الرشيد حسن حاشي يا سنا وقبا قيدتك بركة عينة يدي بقصوا لابتان مقالة قال كعيو مركا وحن وشي نادت كرير قال كعيو هنا أول بحال نقضين هنا يقصوا النقضان مقالة قال كعيو يدي بقصوا النقضان أي نرشو يدي بفران أي نرشو يدي بحبيستان أي قنعسي ودي فران أي سكولة دي مادانا وحبرشدي المال وصو عليو ورادة كالي ودنك كالي وقال مدو ويجب وحن الله أن يدعي علاد بنت لان حق إذا كتش إلا كاقحين بنت لان نمد بيقاعدة طي يعني نمد إلا ودقاتي بان هرقلين إنا كسر نغض المقالة دي ودب كسر اللابتا وان نمد قال كعيو بنا عوال بي أو قال كعيو دقنا وحن ربو باقي إنا إني دبوي مادان نرشو دينا دبو حبيان كان عسي دينا فران كلان كان يا الله قدن لها سيدي دبلو قسو علين لها مقالة قال كعيو تدكي كبرا كعي إني مقالة دبو قسو اللابتان سيد علي عن نور عبدي سيد علي تاتيكو رويال تي في قال كعي gudoonka waxbarashada gobolka mudug iyo kan degmada gaalkacyo ayaa maanta dhamaan ardaydii ka barakacay magaalada gaalkacyo ugu baaqay inay dib ugu soo laabtaan magaalada gaalkacyo waliba harmihii waxbarashada gudoomiyaha waxbarashada degmada gaalkacyo Haaji Maxamed Cabdi Faarax ayaa ardayda ugu baaqay inay magaalada gaalkacyo dib ugu soo laabtaan nabadna ay tahay magaalada dhanka kale waxa uu baaq u diray culimada Soomaaliyeed isagoo nagu baaqay inay dadka diinta ku baraarujiyaan si nabad loogu dadaalo aan ninkaga mahadcelinayaa sida aad uga shaqeynaysaan oo aad magaalada nabadeynteedii iyo dhaqankeedii iyo soo xilinteedii magaalada aad uga shaqeynaysaan hadda tii media gaalkacyo ka hawlgala ama TV ha noqoto ama idaacad ha noqoto gaalkacyo mar walba waxay ku nooshahay dadka ku nool inay gartaan alles weediyo maxay tahay nabadu maxay tahay nolosha إلا فاهم يا في عن نلاش وحوية ونبض نبض ونلاش وين سكول هذا الفرا هير هوسة هير رح هير سر هير شاب عدد وإلا الفرا أدب له صلابته ما مل هذا يك دكسي هذا رمان تود وحن آد يا آد أفريا وأنا وبريا وأنا تصيا إن اللي يبغى تكي مرة بعد جوادي وحبرشو أي فرمان عن ماذا waxaa baahan inay daaif raban si daayaan oo ay ka hadlaan oo ay taabtaan oo dadka wax u sheegan oo wax waxan ay dadka ay keen ka wacyi geliyaan oo noloshayo nabadu waa inay isku xireeyeen inay culimadu ay shacabka gaalkacyo iyo dad gaalkacyo ku nool inay u sheegan waxuna inay ka nigdiyaan waayo waxa weeye culimadu waa tiir weyn weeye oo u baahan إلي بلشيدو أي وعي قليان وحن لي فضلها كسيحان لنا وعي قليا تلماما أشيقا إلي تاي نلوشو نبطو إلي تاي إن دينتو أقشاي صلاة الله عليه السلام سنة دي نبيقا وحكسو ماملوي ودرود الإسلام حكسو ماملوي إلا إنتاس إلي هير صومرني إلا إنتا إلي هير قاني إلا مركب الدمسي صلاة الله عليه السلام وحكسو هاتي لمدينة مكوحو غصوك عي أشيقا dadkeen islaamka oo muslimka gaar ahaan Soomaaliya gaar ahaan gaalkacya ila aatiin dadkii diinta ku dhaqma lahaa diinta ku adeeg lahaa shacabkooda u sheegi lahaa inay tilmaan ka baxshaan oo ka wacyi geliyaan waxa looga baahayaa culimada dadka kala gudoomiyaha waxbarashada gobolka mudug Bashiir Axmed Qalaf ayaa isna eelaamiyay ama ma sheegay in 15ka bisha la furi doono dhammaan iskuulaadka hoose dhexe iyo sare ilaa heer jaamacadeed ee magaalada Gaalkacyo gudoomiyaha waxbarashada walahan waxaan ugu baaqayaa dhammaan ardayda dugsiyada magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada ku xeeran in waxbarashada ay bilaabmayso 15ka bisha December ama talaadada soo socota waankaas waa go'aan gowrul qaatay oo baan wasaaradu qaadatay sidii waxbarashadana waxa wada hadlay marka waxaan ugu baaqayaa dhamaan ardaydii tuulooyinka hadda aaday dadkii in badan waa soo noqday inta ugu dambeysa waxaan rajaynaynaa maalinta talaadada 15ka bisha December
إنه برشدة أي سر اسمه بلامس. دمان جوبا وحبرشدة يا حرنا لبي لباتن كي بيشيورة لا يسقال كديسمبر تاسو هايدين مقالة قال كعيو دقال كدعين برسة هاتنا أي مقالة حالة ديد ونكسن تهاي سد على النور عبد سد على تاتكو رويال تي في قال كعيو. مناسبة أي كقلين جبنين أردي أدو فربدن أو أي كمديهين أردي سو ماليد أيه وحلقو قبت جامعة لندن متروبوليتان يونيفرسيتي. مناسبة داس أيها وحاكا قيب قلي وريها يقا محمد عبد علي داعد سلام رهان تاسنا وربحين تان إنو غسو دياري حسين يوسف آلي أيضو سند وليبات جامعة داها كويا لدالكن إنجريز كايكا قلين جميان أردي آدو فربادن أي سند كان وحاكا مدها أردي دا الصوماليات وحكا برتي جامعة دا لندن متروبوليتان يونيفرسيتي حسين يوسف علي لدن أو كمدا هول ودينة دا تيفيغا رويال حسين يوسف علي لدن ايا كقلن جبيه جامعادن اسلام مركان وحي قدونسيين شهادة لو يقانو ماستر ديكري اسيقو نكبرتي جامعادن شرعية دا ايوليبا حريرك عالميق حسين يوسف علي لدن ايا وحا وكهالي اسيقو ادو فرحسن درين كيسا وحا ونجري بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركو وحرس وحا مهدسك الالهي سبحانه وتعالى او ايوافجيه ان عن دميستو شهادة ظهرك لبعض وماستر دكرية وعن قطع الصحرير كعالمي مركي حيقة وحامهاتسك لدمان فاميل كيقة يا أصحاب تيدا قارهان حاسك يا عرور تيدا ومدد دير انت وحبرشادة كجري وصمري وحان هلك أقوم هاد علنا دمان انت قيبك قادتي ان عن وحبرشادة سيوان اكسن وقود دمان يسدل كان انجريسي قارهان مقالة لندن وحان وقود دمان انت قوم هاد علنا يا een baahda saxaafada gaar ahaan TV ga caalamiga ee Royal oo aniga aan qayb ka ahay in uu maanta igala soo qayb galay farxadan si uu u tabiyo xafladeeda qalin jabinta maanta oo ku beegan 8 bisha December 2015 ka maasantiin assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh assalaamu alaykum magacay waa Fadma Abdi maanta waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ka qalin jabiyo jaamacadda London Med oo family-geygu dhan la wada joogan marka waxaan ka codsanayaa walaalaha Soomaaliga meel kasta ay joogan inay caruurtooda la dadaalaan oo maxay heeday aan maanta hadan example aan u noqon karo ay ka faa'iideystaan haddii qofkii daawanaya marka waxaan la jeclahay ciyaalka Soomaalida dhamaan maalin sidana kale qof kasta sidoo kale halkan soo taago oo insha Allah diinteena iyo dhaqankeena iyo maxay waxbarashadeena aanu badino waxaan ka codsanayaa Soomaalida hadda ay daawanaysa caruur haysta inaan maxayde caruurtiina dhirigelisaan oo tiradaan anything can wax kasta waad sameyn kartaa adduunka anigu waxaan joogaa waxaan ku koray Europe laakiin haddana maxayde laba dalo Europe soo maray wax kasta waxyaabo badan oo adag baa la soo kulmay laakiin hooyaday aabahay oo isjecel oo isla jooga baa ila soo dadaalay marka anigu waxaan doonayaa insha Allah Soomaalida hooyada hooyooyinka iyo abooyinka oo dhan inay maxayde ay tusaan inay waxbarashadu wax muhiim tahay oo aad wax kasta ilaahay haddii ka baridid diintada ku dhaqantid inay wax kasta aad sameyn karto adduunka insha Allah waxaan ka barayaa Soomaalida dhan markasta ay daawanayaan inadan maxay heeday ciyalkiina aad dirigelisaan mar labaad assalaamu alaykum okay assalaamu alaykum first of all hawlana ku bilaabo alxamdulillah graduated with siyaasad magacaygana waa Muna Aadan and I would like to tell you guys guriga fadhiya waa ina walaahay iskoolka tagteen waxina bugin aqrisitiin you should study wallahi it's good for you inshaallah na hoydina yaabihina iyo familygina caawiya assalaamu alaykum magacaygu waxa la Sucaad Maxamed Saciid maantana waxa ku qalin jabiyay MA Masters kaygi in politics and waxa rabaa inaan u mahadceliyo waalidkay inta qof ay soo caawiyay and waxaan rabaa inaan Soomaalida ilmaheeda ku encourage gareeyo inay wax bartaan si ay dalkooda iyo diintoodaba ay u difaacaan thank you very much maanta halkan wax aad baan u faraxsanahay waxaan ahay aniga waalidiinta ka soo qayb gashay ee qalin jabinta caruurtooda waxa maanta halkan ku qalin jabinayaa gabadheeda Sucaad Maxamed Saciid oo qalin jabinteeda aanu imid ee hambalyaan leeyahay congratulations my beautiful girl marka ilmaha dhanna ilmaha Soomaaliyeed dhanna waan u hambalyeynayaa kuwa soo socda oo sanadada soo socdana waxaan leeyahay ku deysada kuwiina in ka horeeyay
soo waxaan leeyahay congratulation dhammaantiin dhalinyarada halkaa ku qala jabisay oo soomaaliyeed. Waxaan leeyahay in soo dhawaada aguuriyo. Waana mahadsantihiin TV-ga Royal TV oo maanta halkaa nagala soo qayb galay. Aad baad u mahadsantihiin. Soo meel walbo dadka soomaaliyeed ay imaanayaan waa TV aad ugu heelan inay imaadaan. مركا آد بان وقوم هذا علينا تي في جا رويال تي في آد بعد ما هتسنتين السلام عليكم مجاي جوا حسين جابو الشيخ على كان كسلام يا ومدة سومالي دميرو الباي تشوغان ما أنتوا حنا آد وفرح سنة هنا كسوق الانجبيه ين كسوقاتي ماستر كيجا جامعة لندن متروبوليتان يونيفرسيتي مجالة لندن مركا وحنو هم بليني ها ضد كلاس ميت كيجا ضد بدن ولا ليران سلاس ولا ميني سومالي بدن أي كجران مركا ومالين آد وفرح حد بدن آد بان وفرح سنة هاي ما إن شاء الله مرك thank you very much. قبل حفلة دان أيها وحى لجده هنا يي فرحات عادو فربضان أرديدي سومارية ده كم دهيت إن نصيب كأو يشارين وخبرتان جامعة لندن متروبوليتان يونيفرسيتي محمد عبد علي داعت رويالتي في لندن. ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحمارة واجبكي وحمارة واجبكيسا واحسن مينو وابا المينو واحسن مينو وابا المينو وروريقي مينو ويعن ويعن ميني وربيحين تورك سيا وركين ودن بيسي وركنا واحد كلا سعوتين تي في عالم مقاها الرؤية الحرم تيسا قلبية في مقالة لندن وركا واحد لنا سعود سيني يعني عبد الشاق سولي علي انتان وركن كيسا حيث دب وكل منه أنا جاء صاحبتي ذو وحنا كذا تكنسي ذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. We'll be right back.